xukuumadda Soomaaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay joojiyeen dhismaha garoonkii military ee dawladda isutaga Imaaraadka Carabta laga siiyay inay ka dhisato magaalada Berbera ee Soomaaliland. Wariyahayaga magaalada Nairobi Cukaash Sheekh Maxamed ayaa warbixintaas inoo soo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta ku dhawaaqay in ay joojiyeen saldhiggii Imaaraadka Carabta ka dhisanayeen garoonka diyaaradaha ee Berbera, isagoo oo xusay in uu noqon doono mid rayid ah. Wixii hadda ka dambeeya waxa uu noqon doonaa garoon aad u weyn. Muuse Bihi Cabdi ayaa hadalkani ka sheegay magaalada Berbera oo uu booqasho uu ku tagay, waxa uuna xusay in toddobaadka soo socda ay iman doonaan shirkaddii dhisi lahayd garoonka diyaaradaha Berbera oo noqon doono mid u furan badda, cirka iyo dhulka intaba. Garoonka Berbera ee in badan lagu murmayay ee Imaaraadka Carabta dhisayeen ee la lahaa waa ciidan, waa shibil maanta, waxa uuna noqonayaa habka ugu weyn toddobaadkan waxa imaanayo shirkaddii dhisaysay, waxa uuna noqonayaa garoonka ugu weyn, ayuu yiri Muuse Bihi Cabdi. Waxa uu sheegay in garoonka Berbera uu yahay garoonka ugu weyn ee 5 kilomitir ah. Waxa uuna xusay in ay ku talageli doonaan in uu noqon doono garoon ka shaqo badan dekadda, isla markaasina diyaaradaha imaanayo ay ka qaadanayaan alaabta una gudbinayaan caalamka intiisa kale. Imaaraadka Carabta ayaa horey heshiis ula gashay Soomaaliland dekadda Berbera oo ay la wareegtay maamulkeeda shirkadda DB World, halkaas saldhig militarina ay ka sameynayeen garoonka Berbera. Waxaana ka mid ahaa madaxweynaha hadalkiisa: garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayay ee Imaaraadku dhisayeen ee lahaa waa ciidan, iyo ciidankan muxuu yahay laga qoray, ciidankii waan ka wareejiyay, waa shibil maanta, wuxuu noqonayaa habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanayaa kambarkii dhisaayay airborka iyo taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaradda degay, wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baarmaraya. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir oo ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaanu ku talagelinaa inuu noqdo garoon dekadda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xiran, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta haddii la yidhaahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, biriga waa laga imanayaa, meeyar magaalada biyaha u badi, wadooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji, intaasaan kugu sirdaraya. Adiga Brasaako, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.